aan anigu islahay inta ay la fuulay maanta ayaa inta ka dhacaan la isku dilo ayaa u gurman doontaan idinka oo yool kale leh oo idinka qaran kula yool kale way dhacday isla ognahay in lagu haysto deegaamada waxaan amar u haystaan inay shaqo ka qabtaan oo aanay cid hebel loo oran karin ciday wax yeelan aan cid la weydiin yaa jiray intii ay qusayso baa u xirxidmaysa talaabo qalloocan ninkii ku eega ciidanka mid aan ku daraya waxa weeye iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegaya ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharci ka qaadaan qof qorisita aan la arki karin qof qorisita aan la arki karin hawlgallay ka fulinayaan goob kasta iyo meel kasta aydo maalmihii ugu dambeeyay si weyn isku soo taraysay colaadda u dhaxaysa beelaha deer wadaagta ee ku wada dhaqan degmada Elafweyne sidoo kale deegaanada Hoosimaad ee gobolka Sanaag oo mararka qaar ku sababtay dhimasho iyo dhaawac dagaaladii u dambeeyay halkaas ka dhacay awadeed ay waxa halkaas saaka gaaray mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmada sidoo kale saraakiilka tirsan ciidanka military ee booliska ee Soomaaliland wada saabka gobolka Sanaag gudoomiyaha degmada Elafweyne gudoomiye ku xigeenka degmadaasi sidoo kale saraakiisha ciidanka oo hoggaaminayo gashaan sare beeshe fana oo kamid saraakiisha ciidanka military ee Soomaaliland ayaa fagaaraha bartamaha magaalada Elafweyne kula hadlay warbaahinta waxana ugu horeeyay halkaas ka hadlay maayir ku xigeenkiisa iyaguna digniinka madabaysa ka diray dirirta halkaas ka soconaysay maalmihii ugu dambeeyay aganahay maanta oo aan dadkayaga aanu mas'uulka ka nahay aanu maqashiinayna awaamir adag oo sheegaysa in wax laga qaban doono cid kasta oo loo arko inay tahay fidmo wale ama amniga iyo nabadgelyada iyo xasilloonida ku haysta dhibaato waxa kale in halka looga digaya oo leeyahay aanu ciidanku amar ku qabaan cid alaale iyo cid sidata qori noocu doono ha ahaado mid dhaxda lagu qaato pastorad ah iyo mid kale oo garabka la suudho iyo mid gaari saaran isla ognahay in lagu haysto deegaamada waxa amar u haystaan inay shaqo ka qabtaan oo aanay cid hebel loo oran karin ciday wax yeelan aan cid la weydiin yaa jirin waxa kale laga sheegayaa cidii wax u geysata iyaga waxa qaba cidiisa laga qaadayaa qofku haba lagu dabagelayaa gurigu haba lagu dabagelayaa lagaga hadli maayo askariga qaran ama nooc kasta ha ahaadee waxyeeladiisa ee si loo soo istaagay awaamirta u qabsoomi waaya waxay faray yihiin inay waajibkooda qaataan waxa kale shacabkaan leenahay waa aragtan dhibaatada dhacday cidina ma iman cid ina soo weerarto sabab ina soo weerarto ma jirto dadkeenii wada yeelay ee deegaanka ahaa ee saxaabaha bis sanadkii 9aad iyo 10aad ina maray wax laga xishoodaa weeyii umadina weyna nacday guud ahaan saaka xasiloonida degmadu guud ahaan waa nabadgelyo magaalada gudaheeda iyo miyaduba ma jiraan waxa kale laga sheegayaa cidii wax u geysata iyaga waxa qaba cidiisa laga qaadayaa qofku haba lagu dabagelayaa gurigu haba lagu dabagelayaa lagaga hadli maayo askariga qaran ama nooc kasta ha ahaadee waxyeeladiisa ee si loo soo istaagay awaamirta u qabsoomi waaya waxay faray yihiin inay waajibkooda qaataan waxa kale shacabkaan leenahay waa aragtan dhibaatada dhacday cidina ma iman cid ina soo weerarto sabab ina soo weerarto ma jirto dadkeenii wada yeelay ee deegaanka ahaa ee saxaabaha bis sanadkii 9aad iyo 10aad ina maray wax laga xishoodaa weeyii umadina weyna nacday guud ahaan saaka xasiloonida degmadu guud ahaan waa nabadgelyo magaalada gudaheeda iyo miyaduba ma jiraan ciidamo urursan oo beeladyo oo saaka is hor fadhiya ilaahay baa mahadda iska leh mahadda labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidanka qaranka noocyadiisa ka duwan ama booliis ha noqdo ama military ha noqdo ee sugay amniga degmada sugay waanu u mahad celinaynaa mar labaadka waxaan u sheegaynaa bulshada reer Elafweyne ee aanu mas'uuliyiintoodii nahay in ciidankaasi tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doono hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayna qof qorisita aan la arki karin qof qorisita aan la arki karin hawlgallay ka fulinayaan goob kasta iyo meel kasta oo ka mid ah degmada waxaanu leenahay tallaabo ay qaadayaan ciidanku waxaanu leenahay wixii aad geysataana idinka qaba wixii ciidanku geystana cid loo raacaya ma jirto haddeerba ha loo dhigo nuglaado ciidanka ha lala shaqeeyo waxaanu faraynaa waayeelka labada dhinac inay la shaqeeyaan ciidanka ay la shaqeeyaan oo u dhagan nuglaadaan oo awaamirta iyo tallaabooyinka ciidanku qaadayaan iyagu ay horgal ay ugu noqdaan oo ay ku hoggaamiyaan ayaanu faraynaa labada dhinac waayeelkooda ta kale waxaan u sheegaynaa shacabka magaalada degan in ay magaaladu xasiloon tahay oo ay ganacsigoodii maanta furan karaan oo ay shaqaysan karaan ayaan u sheegaynaa sidoo kale meelihii dhufaysyada la isaga dhigtay waa la baneeyay saaka
وحويان مقعدوا ويفرنت هاي ما تشرتو ساكا ميل عن عبسيكا دريم انو اما انو خلقلنا بتقلي درو انو كو اغني قرشان لسره بان شفنح او كمي دسراكيش اساسره اعيدان كميلاتريقى سومالي لانو او مالي مدكيش لايها قوتو ينو او هقامين ايو ميلاتريقى كاترسان اي قارين ديگ مدى الاف ويني ديگانا ده هو سيمادا سي قرمدهان او قصو ميان دادك والالا حالكا سيكو ديري ريا ايا دان كيسا تلمامي انو آد وقحون يهي انو حالكا نو ايما ده قرمد قداها دالكا حلي او شاقي ان دولان ندي بدهد اي قصو عنا يان سومالي لان واي عدوغا كدفاع ايان دالكا وحانو تلمامي ان ابا يراتا اللو دول قادن دورين ان قفش عبو قري سيتا او دحمرو مقالة دي سيدو كرد ديگانا دن ايدان كاقاران كان نهي حالكا وحانو نبي امن قرمد او كرد عالي دقمدن عيلف وين او آنان عالوغو سلاحين تا عيلف وين مانتا ayaa inta ka dhacaan la isku dilo ayaa u gurman doontaan idinkoo yool kale leh way ka qaran kulaa yool kale way dhaada way ka qaran ku amrin yahay oo imkan aan ku amrayna oo ay haystaa jeebada ku sitaan oo cidna kaga xidnaa qofki qorisita inay ka qaadaan haduu dhiibi waayay inay ku dilaan amarka waanu haysanaa waa ku shaqeynaynaa waa lagu dhaqmayaa idina waxaan idinka codsaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan ilaahay inaki ilaahay madagu ma keenay haweenku inuu nala shaqeeyo in ragu nala shaqeeyo in dhalinyaradu nala shaqeeyso in waayeelku nala shaqeeyo in nin garbeedku nala shaqeeyo tiina ku jirta dhammaantiin bay ku jirtaa hana la shaqeeyo ciidanka halis barbar taago taana shacabkan leh ta kale waxaan soo jeedinayaa magaalada qolofin gudaheeda degmada ninka taaganahay waa aragtaano deewa magaalada dagaal ka dhacay dadkii magaalada lahaa waxaan leenahay rag iyo dumarba qof walba gurigaaga adiga xorata nabadgelyada anaga ka masuulah qof walba gurigaaga adiga xora oo aan ka cid ka baqayn ilaahay mooyaane gurigaaga ku soo noqo haddii aad meherada haysatay furo haddii aad carruur wax baranaysay wax ku barato haddii aad shaqaynaysay qabso qof kasta waxa uu halkiisii ku soo noqday meheradiisi dib kale anagu magoodan nabad aan ka shaqaynayna nabadan nagala shaqeeya dadweynaha waxaan ku qosay inay la shaqeeyaan waxa kale la fariin u direyna oo qaashi labada dhinac laakiin waxaan u direynaa inay baaq odayaashoodu ay imaadaan oo la shaqeeyaan odayaasha oo qaashi labada dhinac inay nala shaqeeyaan oo inay imaadaan oo iska berber taagaan dhankiisa waxaa goobtaasi ka hadlay bada saabka gobolka sanaag isaguna dhankiisa waxa uu tilmaamay inuu aanu marna loo dulqaadanayn in dirir sokeeye halkan ay ku dhex marto walaalaha deyr wadaagta ee ku wada dhaqan gobolka sanaag gaar ahaan degmada elf weyn ciidanka qaranka hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin militariga oo gurmad noogu yimi iyagoo xaalad adag oo culus ku jira waan u mahadnaqaynaa waana soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee caqliga u saaxiibka ahi inay arrintaas oo afjarideeda ka qayb qaataan taa dadka inta ka baxsan degmada ceelafweyn baan odhanaynaa degmada ceelafweyn dadka ku nool waxaan u sheegaynaa ku wargelinaynaa carabka ku adkaynaynaa in allaa tallaabo laga qaadi doono cid allaale ciddii lagu arko gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse istaber waxaana uu awoodkeeyey awaamiirtaasi isagaa oo sheegay qoriga lagu qaato garabka waxaa ku xiga mid gawaadhi la saarto noocu u yahayba qofka lagu arko ciidanka waxay amar u haystaan inay tallaabada sharciga ku habboon ka qaadaan waxaanu u sheegaynaa oo ummadda somalilandna marag uga dhigaynaa golayaasha qaranka ee kala duwan marag uga dhigaynaa inaan cid allaale cid loo raacaya jirin waxaa la caadaystay halkan waxyeelaynta ciidanka qaranka waxaa la caadaystay in maalin walba fadqalalo iyo fowdo loola yimaado waxaa la caadaystay in rasaas noolnool lala dhaco ciidanka qaranka iyagoo aan dan aan amniga inay sugaan mooyaane wax kala kalahayn halkan qaarkoodna doolid ugu yimi oo goobahoodii iyo degmadoodii uga soo duulay inay halkan nabad ka sugaan waxaanu leenahay cid walba arrintaa ku kacda waxaa u xidhxidhmaya ehelkooda waayeelkooda cuqaashooda dhammaan intii ay khusayso baa u xidhxidhmaysa tallaabo qalloocan ninkii ku eega ciidanka mid aan ku daraya waxa weeye iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegaya ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharci ka qaadaan dadkan liidinta caadaystay laamiga inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga ugu habboon ka qaadaan taasaa amar u haysataan waa caatul dariiqnimo weeye waa caatul dariiqnimo
diinta islaamka iyo mid kala toona fasax maysa in wadooyinka iyo maxaan ku raadaa meelaha muhiimka ah ee la ismarayo la wax yeelayo la taabto taana waxaan doonayaa fuyin waxaan damaanad qaadaynaa amaanka qof walba oo ku sugan degmada Ceelfuyn waxaad xor u tahay inaad ka ganacsato meheradaadii furato maaha markii ugu horeysay sidoo kale dirir sababtay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacdo deegaanka ka tirsan degmada Ceelfuyn ee gobolka Sanaag balse tiraba dhowr jir ayaa lagu guuleystay in la xaliyo sabnaantana la soo abmero walow aan marna lagu guuleysan inay noqoto mid sidaasi ku dhamaata.